wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed oo weheliyay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire oo warbaahintu wax ka weydiisay kaniisada ay dadka aaminsan diinta Kristaanku ku tukan doonaan oo ay sheegtay inay gudaha Hargeysa ka sameysay Maria Fecio oo kamid ah janiibta gudaha Soomaaliland ka shaqeeya waxa wasiirku sheegay runtii aad iyo aad baan uga xunnahay aan wararka runtii lagu faafiyay baraha bulshada especially Facebook oo runtii soo qaadanaya qof dumar oo Kristaan ah oo dalka degan oo joogta ee soo xigana hadaladeedii soo xiganaya laakiin sawir khaldan oo waxba ka jirin iyo war aan ku tirkuteena ee runtii ku ab fabric degreeyay oo warka bedelay saada darteed wasaaradda intii qaftu waxay go'aansatay iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda in release press release sameeyaan ama marti war saxafadeed hadii la arto xaqiiqada qeexi doona insha Allah walaal maasanti وعيدروس عبد الله اسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سومالي كيبل هرجيزه.